وهدية تشتري عالنا يوقف داسيني وهدية تشتري عالنا يوقف داسيني حاجات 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 ما هو مغيسة عالنا يوقف داسيني حاجات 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 ما هو مغيسة markii la soo sheegay waxaan isugu yeeray shirgudoonkii labada gole iyo golihii wasiirrada waxaanu u sheegay madaxweynihii inuu geeriyooday kabaadi shirgudoonkii waxa la akhriyay distoorkii isla markiiba waxa la ii dhaariyay madaxweynaha taasoo iyada laftigeedu mucjisad ahayd oo wadamada caalamku ay la yaabeen isbeddelka aan samaynayno iyagoo ka shakislaa maxay dhici doona madaxweyne hadduu geeriyooday waxaa xusid mudnayd maalintaa kelmad halkaa aan ka idhi madaxweyne cigaal uu geeriyooday hiil inoo cidnaba ugama baahno maanta hiil oo ilaahay siba la joogaa laakiin waxa qureen ugu hiilin karaynaa waxa weeye inaan sii wadno wixii uu ka tagay oo inaan halkaa ku burburin taasoo nuula jeeday doorashada iyo dimuqraadiyadda in la sii wado lixdii may ayaan allahu naxariistee berbera lagu aasay aada baan u qaybsanayn berigaayoo mucaarid weyn baa jiray oo guddoomiyaha guurtigo hogaaminayo markaa burca joogay oo markaa xukuumaddii aanu madaxweyne ka xigankaa ku ahaa ka soo horjeeday laakiin nasiib wanaag madaxweynihii meel ku geeriyaday dhammaantayo waxaan iskugu nimid aaskii heshiis baana ku dhammaysanay amuurhayagii oo dhan wixii khilaaf jirayna halkaasuu nagaga baxay waxaan ballan qaaday markaa in doorasho toos la qarto iyadoo markaa la yidhi saddex sannoo ku meel gaadhahay waxaan diiday maalin kuma darsanaya doorashaa la galaya waa caalamka waxay noqotay soomaalilan waxa lanagu qiimanayay berigaa intii ka horraysay inaan xoogaa ka nabad badannahay walaalahayaga soomaaliya laakiin doorashadii aan qabannay waxay noqotay mucjisad fariin u dirtay beesha caalamka oo dhan baarlamaanka ingiriiska ayay ahaayeen qoryihii ugu horreeyey ee wafdi loogu yimid ee taageere la siiyey iyakay ahaayeen anigana waxay igu marti qaadeen ingiriiska halkaasoo qayb baarlamaanka ka mid a aan ka jeediyey qaaidiyadda soomaalilan maanta warku intaa markaa ku kooban waxaan xoogaa dardaaran siinayaa madaxweyneah la doortay kow madaxweyne howlqabad waa looga baahan yahay wax kastoo adeega inuu waddankan ka qabto laakiin waxa ugu madan ee madaxweyne laga rabay waxa weeyaan isku haynta iyo wadajirka ummaddan taasi waxaan kula dardaarmayaa madaxweyneha cusub ee la doortay madaxdumihii horena wixay u qabtay waa ku ammaanayaa waxa kaloon madaxweyne muuse bixi kula dardaarmayaa isagii ku-xigeenkiisa madaxweynaha gaar ahaan waxaan kula dardaarmayaa waa inay dadka reer soomaalilan ku wada siman yihiin cid gaara oo iska soo qadinta oo dadka kalean kaaga dhownahay tidhaahda waa inayna meesha iman waxaa muuqatay ololihii doorashadiinna xisbiyaan samaysannay inaan kaga baxsanno maaragtaanay imbeelnimada iyo qabyaaladda qabyaaladdu waa waxay la burburinaya aakhirkeenna ee ay ka dhammaan laayihiin walaalaheenna koonfurta soomaaliya joogi xisbinimada in dib loogu soo dabaalo oo xisbinimadu ay noqoto wax ka sarreeya qabiilka taana waa kugula dardaarmayaa waxaa kaloo kugula dardaaranaynaa muddada madaxweyne inaad la tashato cid kasta oo aqoon leh iyo cid kastoo waaye arag ah balse ay noqoto go-aanku mid adiga kaa soo baxa waa inaynan meeshaa jirin cid shaarkaaga gashata oo muusaanka wakiilahay tidhaahda waxaan kuu rajaynayaa guul madaxweynaha xilka ka degayeena nasiib wanaag iyo caafimaad baan u rajaynayaa